بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا هبون مربوين إيه مدن يال ملك استه أو تيوكتان أو نجلا سعطان كنا سودا وهذا عدد كم دقة برنامج كنا حجوجال برنامج كنا حجوجال أن كسر قادنا قيبها كل دوان إيه أرمها بالشدة إيه سدوا كلا قيبها هرمركا إيه حق دل كنا أي عدد كيسن وحه أن كسر قادنا إنا دورك عيارها جيبوتي iyada oo aan ognahay in waqtiyadan dambe aan dalkeenu u joogo ama u ka joogo xagga ciyaaraha kaalin muhiim ah oo sareysa hadaba cadadka barnaamijkeenani waxa inoogu marti ah waa mudane Abshir Cali Xasan oo ah agaasimaha ciyaaraha ee xukun dawladeedka ciyaaraha sidoo kale waxa inoogu marti ah Marwo Qureysho Cali Geedi oo ah أجسمها حركة بضها. أد يان أقوم هذا علنيا. سدا أي وقت جوجن ولا قيب سنيان. إسلام رهان تانا أي أقص وجوابين. مرتقات كه وبرنامج كوفيدي. هذا بوح عن أقنا هاي نهدي عن أقدر دعنا برنامج كنا. عياره وح أي كم ديهن وحيابها سلك أقه بسمها أمداد يهرو مرنتا دلك. سي si wanaagsan ay ugu hana qaadana waxa loo igmaday wasaarad ciyaaraha qabilsan marka maxay tahay baa loo oran kara hadaan adii kugu horeeyo Abshiro shaqada wasaaradda ciyaaruhu ay qabato iyo sidoo kale qaybaha ay ka kooban tahay bismillaahir rahmaanir rahiim hibaq aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee nagu soo azumti barnaamijkan in badan baa waxaan jecelayn in aan la wadaagno een bulshooyinka reer Jabuuti ee wax qabadka ee wasaaradeeda ee haday maanta de ee niga timiday xagiina in aad nooyeedin oo naga wareysatiin oo naga warramisiin arrimaha sport halka uu marayo wax fiican weeyeen aad iyo aad baad u mahadsantiin ee hadaan soo noqdo su'aashada ee awl waxaan ahayn ee xogeynta sportka iyo dhalinyarta ee waxa soo baxay degleey leeyahay xogeynta sportka in baad inigu noqonaysiin ee dhalinyartiina de dhinac kale loo saaro dhaqan bal la raaciye ee waa fikrad fiican weeyaan ee markaasii imika sport uun banorta guud ahaan iyo murti ahaan aan ku shaqaleenahay sportkaas horta waxa la oran kale yahay wuxuu si kala kaca ee afar boosi kala kaca waa sport kan afka qaada la weeraado sport de haut niveau ee tartanada sarsare weeyaan sport kan kale ee laamaha ciyaaruhu soo qaban qaabiyaan ay ku jiraan inay shampiyona qabtaan tartan joogta qabtaan sanadka oo sport federal yiraahdo sport kale waxa jira sport de masse leeyahay ama sport pour tous oo in ururada kartiyadu ay ciyaaraan in dadku waaweyn ciyaaraan oo de laga doonayo caafimaad laga doonayo ama de waqtigan badan ay haysatid inaad wax aad yar buuxisid hadaf looga leeyahay iyo sport kale oo ku saabsan wax alle wixii teera noqotaya installation noqotaya infrastructure noqotaya iyo equipment-ogii de loo baahnaa lagu hawlgeliyay marka afartaas uu si kala baxaa haddii aan u soo noqdo xogeynta sportiga way badan yihiin xafiisyadu way badan yihiin marka laba agaasimba aad iyo aad u waaweyn waa agaasimka sportka iyo agaasimka maaragta gobolada oo maaragta si gaar ah barnaamijyo iyo mashruucyo joogto ah toddobaad kastaba u qabta waxqabadkaygu waxa weeyaan uu ku saleysan yahay in aan ka shaqeyno si guud ahaaneed horumarka sportka annagoona kala saarayn maaragta dhalinyarta oo nu eegaynin rag iyo dumarba annagoo maaragtay bulshooyinka reer Jabuuti guud ahaan yar weyn gabdho maxaan ku raaday kuwo de baahile ama kuwo kale maaragtay kuwan tacliinta xagga sportka tacliinta jira sport scholarki ba jira marka shaqadeedu waxa weyn guud ahaan in aan sportkaasi aan de u qabanqaabino nidaamkii xeerarka wixii oo dhan sidii loo maarayn lahaa aan ka shaqeyno marka shaqadeeda wasaaraddu waa taas weyn way tahay hadaba waxa aan qadar aan milicsanayna qormo aan ka soo diyaarinay qaybaha kala duwan iyo gaar ahaan ciyaarihii iyo guulaha kala duwan ee dhalinteenu ay ka soo hoyeen تيري دي نحو الليفا
caafimaadku waa lafdhabarta bulsho waxaana sal u ah isboortiga ciyaaruhuna waxa ay door weyn ku leeyihiin horumarka bulshada waxaa xusid mudan in jamhuuriyadda jabuuti ay waqtiyadan dambe caan ku noqotay xagga ciyaaraha guulo horlana ay ka soo hoysay sanadkii 2018 bishii afril waxaa jabuuti lagu qabtay qaybta 19aad ee ciyaaraha seeji soo iiga taas oo ahayd markii u horeysay ee dalkeena lagu qabto dalalka seeji soo iida ee ciyaarahaasi ay dhex mareen sida Djibouti, Réunion, Seychelles, Comore iyo Madagascar marka loo eego guud ahaan biladaha guusha Djibouti waxa ay gashay kaalinta labaad ciyaaryahanada dalkeena oo ka qayb qaata ciyaaraha caalamka waxa ka mid ah ciyaaraha ay ka qayb qaateen guulo iyo biladana ay ka soo hooyeen ciyaaraha Afrika oo rabaat lagu qabtay sanadkii 2019 ciyaaraha Olombikada ee Tokyo lagu qabtay sanadkii 2020 ciyaaraha dalalka Islaamka ee Konya oo la qabtay sanadkii 2020 ciyaaraha Seeji soo iida ee Il Maurice lagu qabtay bishii December ee sanadkii 2020 ciyaaraha xeebaha ee lagu qabtay magaalada Hammamet sanadkii 2023 iyo ciyaaraha Francophoniga ee lagu qabtay Kinshasa isla sanadkaasi 2023 biladaha ay ku soo guuleysteen ciyaartoydeenu waxa ka mid ah bilad xagga jiidooga ah oo ay ka keeneen Rabat laba biladood oo ay kala soo hoydeen tartankii orodada ee Konya 10 biladood oo ay ka soo hooyeen ciyaarihii Seeji soo iiga kuwaas oo isku jiray ciyaaraha orodada tennis de table-ka iyo ciyaarta buulka loo yaqaan 3 biladoodna waxa ay ka soo hanteen ciyaarihii xeebaha iyadoo oo 8 biladoodna ay ka keenen ciyaaraha dalalka Francophoniga ee Kinshasa lagu qabtay waxa xusid mudan in mar walba madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo dhiirigeliya dhalinta taageeradiisana u muujiya oo qaabilo dhalinta marka ciyaaraha caalamka iyo kuwa degmadaba ay ka soo hooyaan guulo iyo bilado sida dhalinyaradii iyagu ka keenay guulaha kala duwan ciyaarihii Seeji soo iiga ee lagu qabtay Maurice dabayaqadii sanadkii 2022 iyagu oo ku soo guuleystay bilado dahab mar iyo lacag bay isku jira sida aan ognahay dhalintaasi oo dadaal iyo taageero la siiyay waxa madaxweyne Geelle uu u meel mariyay maalgelinta dhalintaasi ee Sivonsio IOG kuwaas oo ku hela tababarada ugu wanaagsan taas oo iyaguna uga mahad celiyeen dhalinyaradu madaxweynahooga Assalamu alaykum Sir President wartaad baan kaaga mahad celinaa sar noo soo dhaweeysey aad baa kugu mahad celinaa anu haddaan iska hadlo waxaan ka midahay deegaanka iyo dadka aad ku firtay Cali Sabiix mirihi ka soo baxay Cali Sabiix yaan ka midahay wili waan wadaa aad baan kugu mahadcelinayaa Sivonsio iyo Jeega noo fudisay waxyaalo badan buu naga bedelay waxyaalo badan noo taray de waxaan doonaynaa Musil Prison inaan sad noogu sii wadid de waxaan leenahay atleedadana wadanka sugay Sivonsio iyo Jeega waxaan noo geliyay si wadankayaga waxaan ugu soo saarno annaguna dadaal meel kasta u marnay marka waxaan doonaynaa si wadankayaga calanada kale aan u la silmin lahayn madan madaxweyn aad baan kugu mahadcelinaynaa annaguna shaqada waan wadaynaa dadaalkayaga xoog baan wadaynaa aad baad maasatay madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo dhalinta la hadlay ayaa ku dhiirigeliyay in mar walba ay guulo u soo hooyaan dalkooga korna u qaadaan magaciisa waxaad guulo soo hoyseen waa muuqata waxa la yiraahdaa awrbo awrka hor uu socodkiisa leeyahay inta hore unbaa la eegtay uno wala daba socda golka idinkuna waxaad dadka tustaan qeyrkiin tustaan ayaa muuqanaya wadankuna waxa uu aad iyo aad idinku mahadinayaa guulaha aad soo goysaan annagu si gaar ayaan Ilaahay ugu mahadnaqnaa
قولها أتسوهي نسينها أد يأد أنا قوان أغفانا وكادا لنتا يديبان لحنا وعنان هبنا ينادي دين كنا أد سدا سوكالي والي سوغيا أترهزين حاليغا سوغيا بلد باليغا سوغيا حاليغا سوغيا قول باليغا سوغيا حاليغا سوغيا مشا إنا فورو سدا غير كيبا ليغا سوغيا waka hambalyo hambalyo e bonkuwaash waxa kulankaasi dhalinta ku weelinayay xogaye dawladeedka qaabilsan ciyaaraha dalka mudan ee Xasan Maxamed Kamil iyo gudoomiyaha gudiga olambikada Djibouti Marwo Aisha Garad Cali xogaye dawladeedka ciyaaraha mudan ee Xasan Maxamed Kamil oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa tibaaxay in dhalintani ay tahay mirihi ka soo baxay maalgelinta subvention IOG iyadoo la xiriirdo kor u qaadka ciyaaraha dalka ee ay wado xogaye dawladeedka ciyaaruhu waxaan ognahay in dhalintiinu rag iyo dumarba si joogto ah ay uga qayb qaataan tartanada ciyaaraha ee dalka dibadiisa ama dalalka caalamka sidoo kale iyadoo hormood ay ka tahay xogayn dawladeedka ciyaaraha waxa dalkeena lagu qabtaa tartanada ciyaaraha oo isku jira heer caalami iyo mid degmaba sida orodka Shimima Gatonga ee Djibouti ee dalkeenu ku caan baxay tartankii tennis de table-ka ee heerka gobol ahaa ee lagu qabtay dalka iyo ciyaaro kale oo ay ka mid yihiin sida tartanada baaskiilada waxa kale oo ka qabsooma dalkeena kulamo waaweyn oo ay qaban qaabiso xogayn dawladeedka ciyaaraha sida kulanka golaha orad ee ay isku yimaadeen dalalka badweynta Hindiya kaas oo ka qabsoomay dalkeena markii uu horeeyay sanadkii tagay ee 2023kii iyadoo qayb ka tahay dadaalada horumarinta ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaruhu ay wado waxay heshiisyo la saxeexatay wasaaradda waxbarashada si ardayda loogu qabto tartano lagu soo xulayo qaybaha kala duwan ee ciyaaraha ee ay ku fiican yihiin sidoo kale wasaaraddu kama ay tagin dhirigelinta iyo kor u qaadka ciyaaraha dadka baahida gaarka ah leh waa tahay hadii aan inta kaga nimaadno ee qormadaasi in waxaan arkaynay oo soo aragnay in maanta dalkeenu uu meel wanaagsan ka joogo ee ciyaaraha dhalintana aad moodo waqtiyadan dambe in guushu ay u fududahay si halkaas loo gaaro halkii ayaa ay ka soo bilowday baa la oran karaa xogayn dawladeedka ciyaaruhu afshar in bismillaahir rahmaanir rahiim in shaqadan horta in taagoora soo waxay ka bilaabmataa in mashruuc weyn oo la yiraahdo detection oo la soo xuliyo dhalinyarta ugu fiican in waxa laga hirgeliyaa gobolada ee tuulooyinka ugu yar yar ee maartay goboladeena hoos yimaaday ayaa laga hirgeliyaa in Djibouti dhexdeedana waa laga sameeyaa waa la soo xulayaa imika matala orodka hadaan soo qaato een waxa la tagaya dakhil baa la tagaya mulud yubaki baa la tagaya orod maaragtay 3 kilo ya orod kilo ya orod 4 kilo ya loo sameynaya dhalinyarta ugu fiican halkaas waqtiyadooda la soo qoraya kadib waxa la imanaya gobolkii kale een Cali Sibeex Tujura Ubux Arta Djibouti markii la yimaado balbala sigaar loo yar sameeyay een Bulcawsta iyo Rasdikan wala isku dara sigaar loo sameeyay dhalinyarta halka ka soo baxda orod kala weyn bay laantan ciyaaray orodooda ay sameysa oo iyagoo ku waydhan la wada yeeray haddana waxa la leegayaa tuulo suudey miday kii ugu fiicnaa waqti ahaan marka la helo dhalinyarta kuwa ugu fiican in waa in la ururiyo la tababaray waa run u fiican yahay laakiin qaabkii loo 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 wanaagsanayay de kaalin kale la gaaray iyo la tagaya een waxa la geeyaa Cali Sibeex la geeyaa Cali Sibeex halkaas waxa jira een xafiis weyn ma kulanahay oo lagu magacaabo Ecole Sportive Cali Sibeex halka bay dhalinyartu degan yihiin ku cuntayaan lagu tababaraa een waxa jira complex weyn oo Cali Sibeex ku leenahay oo meeshii maaragtay musculationga meeshii ka pistiga kala atletismiga een waxaan la leenahay ilaaqad baan la leenahay dalkan Cuba oo tababarayaal Cuba iyo halka jooga oo rasmi ah halka u jooga bad sida macallimiin oo kala dhalinyaro soo tababara een tababarayaal reer Djibouti way joogan oo iyaguna way la joogan oo way la wadaan hawsha kadib kuwa ugu fiican hadalana halka aan mu joogaanay si uu qofku waa inuu qofku arko halkeed ku socota waa lay soo xulay xafadada ee gumadeen waa lay qaaday meel laygu tababaro iyo laygu hayay kadib waa inuu wax kala jiraday soo loo kala baxo
وفعلا دلوان قادنا وحن جينا أدي سببان جينا إن هالك سواء حن كلنا مشروع وين وبروجي اللي رادوا سلطة إن وحن هالك هو تجينا واحد كلام معها إن كوا عمل هذا وين يقضي ما أدرك تي إن ماشي أنا كنت هالمجال هذا سلطة أو أدو سرسة علميا وحا الأشياء جاي إن إن مالبا ماشي كسر ريسو إن إمارات تبارك هالك أولي من أتريتيزم جوف في عنتاي إن واي واحد كوير أكسجين كوير جوت كنا واحد صمينا يا إمارات إن إموجلوبين كروب هي أفق على الأولى إيقتوسيت مرة قف مرة صور دعوة وهالك يده هو سي بدو صور دعوة جوت كيسو واحد كل حجرة إمارات إن إموجلوبين بدن بكل حجرة أكسجين كينو كوب بده ماشي هو سي مرة كاسيف فضض بقف كاس أكسجين كوي استعماله يا مرة قف كوس صوت وبرتاي ودقلي سوجو مال سرة كديم نترتن بدو مرة كلاسكيم بدين عم مال هو سي كلاسكيم بدين isku mid ma noqon kareen waayo munaafacaad badan oo jirkiisu leeyahay ba jiro dhigiisa dha socda oo qofka kale lahayn ba jira mashruucaasi si gaar ah iyo laanta ciyaaruhu la socota mashruuc halka dadka degan hadalana si loo sii maaragtay tartan dhexdooda loo sii geliyo waxa jira in haysta burs oo burs la siiyo oo de burskaas wuxuu qabanayaa inay tartanada ka qayb galaan in waxay doonayaan iibsadaan in maxaan ku radayay in wixii de isaga u gaara ee u tababarkiisa ama naftiisa ama dareerkiisa baa noqoto inuu helo markaas in inta ugu fiican hadalana burs baa la siiyaa burskan baa hadalana 3 4 usii kala baxaa way kala sareeyaan ان الحمد لله waxa uu sareeyay buruskan oo madaxweynuhu bixiyo ee si fonction yoje loo iraado ee qacanta ku hayaan maartay gudiga olympicada ku hayaan ee buruskaasi in wuxuu keenaya afar wax buu keenaya in tartanada ka qayb galaan in maxan kuraday meeshii joogan cuntadooda ee kiradooda kooranka wixii dakhrash ku baxay oo dhan uu ka qabto ta kale wuxuu keenaya in markasta uu tartan jiro tigir koogi iyo hoteelkay galayeen iyo wax cunayno dhawaal diyaar haddii tartankaasi soo badeena in waxa la siinayaa in abaal gud baa la siinayaa u dhiganta bilada uu soo qaaday ma tartan goboleed baheed ma tartan in kaalin maartay qaardeed baheed mise tartan caalami baheed marka tartan kastaba dar qiimeyn buskile yahay oo halkan waqti badan baan iga qaaday inaan si kala sheeksheego marka bilada soo qaaday ku xirantay kaalinta koobaad waxay iska leedahay abaal gud kaalinta labaad abaal gud iska leedahay kaalinta saddexaadna abaal gud iska leedahay taas oo dhaaf in tartan kuma tartan goboleed baa tartan caalami baa taasna way kala sareysaa marka tartan ka baa keenaya inuu wiilkiira dhalinyarta imi ka dil soo xulay inuu yiraado war maanta hadaan badiyada kiigu horeeyay على سبيل فلقي وكسر عضي أديس بروجي أديس بقولي وكسر عضي بروس بوهلا بروس يوقف عنا يوجي بوهلا سيفونسي يوجي بروس كل واحد جرى ماركتي كمتو أولمبيك يجون هاي بحيان وماركتي بروس سي أو لهذا بروس كل واحد جرى سوليداريتي أولمبيك لهذا جرى وكمتو أولمبيك يجون بحيان إن تاسيا ده صار وده دافع أنا قد نال هاي حوين تا سبورتيكا tartana marku soo dhamaado abaal gudiyal baan bixinna hadalna annako garanayna qofka yar inuu burs haysto madaxweynuhu sii ama burs kula maareeyay komitee olympic uu bixiyo burs maareeyay in CEO la yiraado ama burs olympic la yiraado ama burs solidarity olympic uu jiro in hadalna wasaaradu anagu garanay in anaguna si gaar ah hadaan hay dawladdii aan u abaal gudno markaas waxa ayo dhanba keenaya inuu wiilka dhalinyarta yaraa uu yiraado de hey maanta de arimo meel fiican bay marayaan waa inaad halka aad gaadhid sa waxa aad u heshid taas jirta waxa kala jira in dhalinyarteenu in tartanada oo nabeemka ka qayb galaan in tartanada goboleed ka qayb galaan kuwa qaaradeed ka qayb galaan kuwa carabta ka qayb galaan kuwa caalamka ka qayb galaan in waxa kala jira in adduunka markasta waxa la soo qaban qaabiya in todoba in ciyaar la soo qaban qaabiya jeelirada waxa weyn waa jeez olympic waayo iyo weyn ee dhalinyarteenu ka qayb galaan waxa ku dhabax xiga jeez afrikaan ku dhabax xiga oo de afar sano ka hor rabaab ka dhacay imikana bishan saddexaad soo socda sideedadu ka dhici doona wadankan ee Ghana ee caasimadeeda Accra waxa jira jeed la francophonie jiro ee wadanada ku midoobay afkan faransiiska ayaa iyaguna tartan loo qabta jeed kale waxa jira jeed islaamiga la yiraado oo wadanada islaamku ay qabsadaan oo wuxuu ka dhacay turku ka dhacay gaar ahaan magaalada Konya oo ka qayb galay jeed kale waxa jira jeed plage la yiraado oo waxa lagu qabta ciyaaraha maaragtay badda agagaarkayga ayaa loo sameeyaa oo markii dhawayta Tunis ka dhacay gaar ahaan magaalada Xamaamed taana waxa ka qayb galay jee kale waxa jira jee sijisul iraado oo waa badweynta Hindiya in wadanada ku midoobay ka qayb gala oo waa kuwan sanadkii hore dhalinyartu ka soo hooyeen 10 baladood ay ka soo qaadeen marka lixda jee ee waaweyn ee adduunka soo yimaadeen ee markasta waa ka qayb galna markaas awl waxaan u maleynayaa inay nidaam ahayd in ay baahida maaragtay xagga in laga garab joogsan la dhayrta inay jirin waxaan ka hadlayaa 10 sano ka hor 15 sano ka hor baan ka hadlayaa laakiin imika alxamdulillaah in 15 sano dambe 8 sano dambe aan oran karaya in ciyaar kasta oo jirta dhalinyarta kuma maqna
taas ka keenay sanadda in ay wax sameeyaan ee waanaga soo sheegnay noo deeyo tarta kala dhexdooda ka dhaxeeyo oo wuxuu doonaa mid kasta marxalad wanaagsan uu gaaro marka taas ka keenaysa in maanta guulahan waaweyn ee halkan soo dhigteen in maaragtay dhalinyartu gaaraan way tahay in kulli waa dhirigelin iyo taageero ayaa ay haystaan hadaba in waxaan ognahay in la asaasay xarumo lagu tababaro in waxa aan qadar yadna milicsanayna oo qormo aan ka soo diyaarinay halkii ayaa ay ka soo bilaabmeen haday noqoto in tababarada in sida uu afshirba oo carabka ku dhuftay bal qadar aan milicsano si kor lagu qaado ciyaaraha dalkeena waxa la hirgeliyay mashaariic waaweyn sida dhismaha xarunta tababarada ciyaaraha ee gobolka Cali Sabiix oo madaxweynuhu uu qodobka ka jiray sanadkii 2007 munaasabadan aan ku furayno meedan dhammaan ciyaaruhu ay u dhan yihiin oo qiimaha uu nagu joogayay nus milyaar farankeena uu joogo waa qaybtii ugu horeysay waxaa noogu xigi doonaa meel dadka martida ah lagu soo dhaweeyo maxaa yeelay meel casajooga keligii ku firan maaha waa meel ka weyn wey waa meel aan doonayno inuu waddanka dhammaantii dhallinyaradeedu halkana iskugu timaado soo dhaweynayno ciyaaro goboleed iyo ciyaaro duwan iyo labada aan soo dhaweynayno meedaan kale oo lagu soo dhaweyn karaay ma jiro kan mooyaan meedaanada adduunka lagu ciyaaray waa la saxaa dad baa loo soo diraa waa la baadhaa in uu qiyaastii loogu talagalay iyo yacnii shuruuddii loogu talagalay meedaanada ciyaaraha adduunka kadib xaruntaasi waxaa ka soo baxa dhalinyaro aad u firfircoon oo guulo hor leh ka soo hooyay caalamka sidoo kale bishii November ee sanadkii 2020 waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu u furay biisinka qaranka ee dabaasha taas oo xilligaasi uu sheegay madaxweynuhu in kor uu u qaadi doono ciyaaraha xagga dabaasha waxaanan ognahay maanta in dhalinteennu bilado iyo guulo ay ka keenaan xagga dabaasha madaxweynaha jamhuuriyadda oo mar walba ay ka go'an tahay dhismaha iyo kor u qaadka dhalinta iyo ciyaaraha waxa uu meel mariyay deeqda maaliyadeed ee subvention et auge taas oo dhalintu ay ku helaan tababaro joogto ah kuna qaataan meelaha ugu wanaagsan ee ciyaartoyda caalamku ay ku qaataan tababaradooda waxaana durba ka soo baxay midhihii u horeeyay xogeyn dowladeedka ciyaaraha oo hormood ka yahay mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa u qabta tartano xul ah dhalinta waxbarashada ku jirta ee ku wanaagsan xagga ciyaaraha waxaana laga soo xulaa dhalintaasi 5 gobol ee dalka gudihiisa iyo caasimadaba taas oo xogeyn dowladeedka ciyaaruhu ay la kaashato wasaaradda waxbarashada qaranka wa tahay hadii aan inta kaga nimaadno warbixintaasi waxa aan arkaynay halka ay ka soo bilaabatay iyadoo sanadkii 2007 la meel mariyay xarunta tababarada carabka ku soo dhufatay sidoo kale waxyaabo badan ba jira oo qaybaha kala duwan kulli inta dadaalada aad noo soo macneysay ayaa jirta waxa nimika qayb weyn ka ah oo aan arkaynay in dhalintana ay aad sidii ay sheegeen ba madaxweynaha uga mahad celinayeen in deeqda maaliyadeed ama buruska subvention et auge buruskaasi maxaa u yahay
ان هدفكيسو نو مخو يهي با لا اوران كرا دالينتا كفايديسيتس ان سيدي او سو غاري كران ادو معنيي هورنا عربكا نوغو دفتي ان اورتا ان نظامكي اما سني لو سميه بروسكاس يا فكر دو هلكا كاتيميد با جعلاي وخوغاينا وحني لا وداغو een waxa dhacay ciyaarahii ee olympic-ka ka dhacay Tokyo ka dhacay 2020kii uu dhacay ahayd waa kii covid-19kii ba dhacay oo dib loo dhigay 2020kii uu dhacay een jibuuti ka qayb gashay een alxamdulillah een laakiin in guushan rabnay ama hadafkii aan doonayna inaan gaadno manu gaarin taas akantay in la faristo la iraada sidee wax u jiraan markaad wax barnaamijaysatid ee halkii aad gaari weydid weynaa dugsiga tirade say waxu jiraan oo aad isku noqotid markaas in fikradaas waxay ka timiday gudiga olympic-ka ka timiday anagu hadaan nahay in xugeynta sportiga waan la wadnay barnaamijkaasi in anu gaar ahaan in aad ma nagu dhex jirayeed in fadhi baa lagu qabtay guriga umada in waxa loo yeeray ciyaartoyaashii oo dhawrta koob tabarayaashii waa loo yeeray waxa kale loo yeeray war saxaafad way joogtay dirtadeed way joogtay qaran tv ba joogtay waxa joogo jiray wixii resources soo ka shaqeynayo dhan ba joogay la naso way joogtay alqarni ba hata joogtay waxa kale loo yeernay ciidamada police national ka guard republican ka guard code ka gendarmeriga in ofisiyada sport beleen masuuliyiin beleen sport ku saabsan iyagana waanu yeernay laamaha ciyaaraha masuuliyiintooda way joogeen gudiga olympic-ga oo dadka qacanta iga ku hayeba in wasaaraduna way joogtay waxa la yiri in warsadee baan hadafyadeen u gaarin lahayn anaga maanta ka dhaqaaqayna wax nagu dhacay de waxyaalaha badan ba ka soo baxay waxyaalihii ka soo baxay ay dadku yiraahdeen sentence ba laga sameeyay in gudiga olympic-gadu wixii way qaadeen waxay u dareen in madaxweynaha u dareen yiraahdeen monsieur le president in fadhigii aan qabannay ay kaga fikireen sidee baan sportkeena aan aad u soo kicin lahayn waxaas ka soo baxay marka madaxweynuhu waxa ugu muhiimsanana waxa ahayd in maalgelin joogto ah oo markastaba maaragtay de la heli karayo in maaragtay soo dhex dhigo sport de univoga hadii dhinacan ka yar hadlo foogan xagga wasaaradda waa run oo waa dee waa wax ay autorizar nationalku no soo diro waqtiyay leedahay yar sugbaad iman karaysaa wixii kugu filnaan waya iman karaysaa wixii ka yar raaga iman karaysaa marka sanduuqaasi uu shaqeeyayo dee waa laama ciyaaruna aad u badin waa 23 sanduuq kale oo maaragtay halkan yaala oo de si degdeg ah hadii wax loogu baahdo nimanka ordiyan ba ciyaar buu ka qayb galay dibac u keenay waxa la yiri waxa laga casuumay orodka kale waxa lagu sheegay 10 cisho gudeed baa lagu sheegay waxaad u baahantahay tigirkiina u dirtid hoteelkii waa in laga sii bixiyo in wixii cunayay loo sameeyo tababarayaashi ama tababarayaal raacayna waa in la sameeyo degdeg baa wixii loogu baahay markaas fikrada baas keentay in sanduuq la sameeyo madaxweynaha yiri taasana aniga qaadanay markaas si loo sharfiyo madaxweynaha waxa loogu magac daray deesibonso yuje baa loogu magac daray markaas waa fikradii loo sameeyay weyn maxay qabataa waxay qabataa ciyaaraha in horta laga wada qayb galo ciyaarta laga qayb galayo wallahi waa kharash badan imiga waxaan tagi doonaa ciyaarii waxa dhici doona in afrikada oo wuxuu ka dhici doonaa gaana ka dhici doonaa jibuuti adis akra tigirka wuxuu taagan yahay 299 caawahan barisa dambe wuu biiraya 200,000 oo faranka jibuuti haddaad ku dhifatid 20 maaragtay 20 ciyaartooyii iyo de isugu dhex jira maxaan ku raadaa tababarayaashoodii waxay noqonaysaa maaragtay lacag ku dhowdhow 4 milyoon waxa kale oo ku dheer maaragtay cuntadoodii halkii ay saxanayeen baa ku dheer waxa kale oo ku dheer lacag kale oo la yiraado qofkan waa sida iskoolka kale tahay si aad uga qayb gashid waa inaad lacag aad bixisid maalintii waa $10 ama $100 toban cishaad joogaysaa qofkiiba waa $500 weyn markaas lacagta intaa leeg dee kharash weyn bay iyo kugu tahay markaas kharashkaasi si dee loo meesha dee looga jawaabo waxaa la sameeyey dee fikradan ah in la helo sanduuq lagu maaragtay lagu maareeyo laguna bixiyo wixii baahi halkaa jirta marka wixii imanayay haddii ay noqoto in ciyaaraha laga qayb galo iyo kow naga qabanaya laba wuxuu naga qaybanaya ninka dhalinyare maanta soo badiyey tartanka uu badiyey wuu kora meeshii bilad baa loo saaray jibuuti buu soo noqday muxuu kugu leeyahay sidee baad u abaalgudaysaa sidee baad maanta kii laga badiyey had u dhiri gelinaysaa oo u leedahay warkii ka horreey maanta abaalgudka iyo sharaftaabu hele adiguna maxaan ku raadaa ayay soo gaarbad imanaysa oo talabaad saddexaad waxa weeyaan sanadku markuu dhamaado madaxweynuhu dee waxbu maal gashaday dee
قف يوح مال قشري وأنا دمريت استدي ده وقال كان الصوت حلو هي استوى ما تم أدم مشغول صن وعشان ده يس وسكم مشغول هي وسكم بوحه الحمد لله وما تسي هي وكان هذا نقابل هي قصري كم تحتوي ده كقابل هي كلاش كي سنة هي كأورنا يدي محركتها هالكيس عطاوشو يجونهم هالعليان مركز مركز قارك ده حكورنا يعني إن مدحوينه قابلات دي مركز دويت ونص مية واحد كنتي إن ديرجلين كلام هلنا عن عياري كده بحكي قارين وده بديين عياري ما دركتي سجسويدا قول وين بخس وقع نو طبعا مداي بان كلام مني عياري فركوفونيكا سجال مداي بان كلام مني عياري جد بلاشكا يعني واحد كلام مني إن أفر مداي بان كلام مني عياره كله قلنا جيدو قولي من هذا وده ليرتي هذا قابلهم مكان ليه عياري أفريقيا ده قلبة ده بكلمة دين عياري عربها قلبة ده بكلمة دين يجي بقى قلبة مركز ليش كيسة تيد عند مدحونها إن قابلات ده ونقابله ولا يدير قلبة ده بيكين تي مركز صدق ده بيكين صح إن صدق ده الله له وحلوها والقلية إن قف كيف بديا لشرفيه وحوله هي إن محان كورا ده ودي مدحونه سنة كمرك ودم هذا وقابله ويرادة دوار محادثين ومحادثين وحابدشين وحابد كنتي ومادسنتين يدي هدي إن وح كلا لغة داري كريو أما النظامي كلا أما فكرات كلا لغة داري كريو ده وزير كسبور هالك فردية مسؤولية تي مارت لاما عيارها ده مارت مالن تاسي قوشة سو هو يدي يا فردية قد أولمبيكا هالك مفردين بده حويني نو فردية إن عيارتو ينو فردين مركز هو ده هو فردي ما دركتي لودن يهي مسؤوليتي وسر سبورك مدحوينها كقبو إلى مارتي مسؤوليتي لما عيارة يجوغان إيو هاي جوغان مارتي عيارتوغين هاي جوغان ده والله شهوري سنة يرنبا لا تخشيغيا ودي وحالة قهلية وحالة طابان كريا بدنا مدحويني الحمد لله وحوان هنا وحالة نوغدر بأي منس مركز طابا كيانسا ويلكر دلن تيارلا إن ومارتي مركز طابا وددالو وميل سرقارو إن انتن هاي تمي دي محان كورا داي إن سيفونسي يوجي حدي نعم دي استاتيستيقة لسميو إلا تضباطن لنرشيك والله إلا تضباط المدايب المرنة وأحلى وفرحه وأنا الحمد لله وين ويتها ودي رجل ونكسن إن دلنتا كم كومنين أنرك وحنا كده حركيني يسدوا كل دمر إن قرشاي أما هؤن مركا إن وزاردو جيست إذا مل أراني كرا حق هؤن كنا إن مشاريع جارة أيه قلت لك شيء قبلها إن أما ده حق إن ماذا مشاريع ده لو قلت لك عليه أم بكلسيمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكم حسن تاي ولا شيء باق وحويًا سدد أركي سين با فيديو جي أم با برنامج كيا سو بندكتين هالكم با ديتكسيون بو كبلا بي ولا الكي أبشر وكم علينا يي ديتكسيون بو وحويًا ماشي حلكي لقى بلا بي يي الكي لقى جان قاعدي يي أوبت كان لقى سو حلي يي وحويًا سدد أركي سين با رج يدمر كبا مرقرة تان لو ترتك لو توري دمركي يرقوا أنقا مداما وزارة عيارها نهاي سمداتي نويهين سمداتي نويهين مركان كلها وحويان ديتكسيون جنتالون والا لقا دا إنما دا كدبنا سادو أركيسين با مركي دويدي أردك ديارينيين أتلت أوني فوقو adiskuso tabaraka ku soo qaateen ba way niga arkayay indhihiinu ba arkayse la ag aymadiyanka gabdhuhu ka waxa weeyaan inta aan kuma joogan gabdhuhu xurun kasto ciyaara aba amba federation kastaba waxa ku jira committee directorka gabadh amba laba gabdhood oo committee directorka committee director ma kan kula yahay waa taliyayaasha gudiga maamulka xurunta ciyaarta oo kan madame ku jiraan dumar amba mid amba laba amba mar saddex ba dhacda dadka u dooda gabdhaha inay rag gabdhahi iyo ragu isla jaan qaada halka bal isla jaan qaada mana kala saarno haddii tahay waxa la lahaa dadka baahida gaar kale iyo gabdhahuba lamid bay yihiin way ku dhex jiraan ordiyaalka amba yar walba oo kala saarno way tahay in waxa jira gudiyo caalami ah ama heer caalami leh in iyo heer degmaba gudiyadaasi caalamiga ah ee ciyaaraha ee halka dalkeenu ka jooga in abshir in gudiyada caalamiga wallahi meel fiican baan ka jirnaa hadii aan soo qaato tusaale ciyaaraha ugu dambeeyay ee afrikada ee kubada ee kan loo yaqaanay ka dhacay
dalkan Abidjan ee wadanka Cote d'Ivoire ee tababarayaasha ee garsoorayaasha waraga tababara garsoorayaasha ee waxa noogu jiray in Rajbutiya oo Maxamed Leeraado oo ku magac dheer Gabooni waraga tababara garsoorayaasha la soo xulay ee maaragtay ciyaaraha ay u dhantay garsooraya waxa kale ku dhignoogu dhex jiray garsoorayaar oo xoog u dhalinyar oo Liima Leeraado noogu dhex jiray haddii aan laamaha ciyaaraha soo qaato ee meelo badan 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 bay kaga jireen masuuliyiinta ee Rajbutiya ee gudigada olympicada imka dadan ku bilaawna gabadhan ee Aasha Garaad ee Djibouti haysta gudiga olympicada haysta gudiga sare ee olympiga ee caalamiga ee CEO la yiraado ee ku dhex jirtaa ee ciyaarahan taekwondo-gana ma aragtay gudiga sare ee ku dhex jirtaa ee habla badan bay ku dhex jiraa ee gabadh Firdaws leedahay jirtaa ku dhex jirtaa ee waxa kale oo ee ku dhex jirtaa Quraysha oo iyaduna de gudigan ma aragtay ee football-ka qaybta ma aragtay gobolada Sekafa leedahay wax ka ah ee waxa kale oo jiraa kan Sulaban oo football-ka oo gudiga sare ee Afrikada xaga ee football-ka ku dhex jiraa marka waan ku dhex jirnaa ee horta koow wax lagu farxo taasina dadaal bay ku timid dadaal kutimiday ee dadaalkii ku timiday waa macna kale de waa la macneyn karaa way tahay ee hadaba warbixin aan ka soo diyaarinay ayaanu ku milicsanayna ee masuuliyiinta ciyaaraha iyo gudiyadaasi caalamka iyo kalmaha ay kaga jiraan ba dalkeena oo la jaan qaadaya caalamka masuuliyiinta kala duwan ee ciyaaraha dalku waxa ay ka mid noqdeen gudiyada ciyaaraha ee dalalka caalamka iyaga oo kala hantay boosaha kala duwan ee kala ah Aisha Garaad Cali waxa ay ka mid tahay xubnaha gudiga CEO ahna gudoomiye ku xigeenka xiriirka caalamiga ee taekwondo Firdaws Muuse Cige waa gudoomiye ku xigeenka gudiga ACNO ah sidoo kalena ku xigeenka midowga Afrika ee taekwondo iyo gudoomiye ku xigeenka midowga Carabta ee taekwondo Suleyman Hassan Wabiri waa gudoomiye ku xigeenka gudiga howlfulinta ee CAF agaasimaha horumarinta kubadda cagta ee dhalinta ee CAF ahna xubin ka mid ah gudiga qabanqaabada ee tartanka ciyaaraha ee FIFA Ahmed Abdul Qadir waa xogayaha guud ee xiriiryada Afrika ee CANOE iyo wakiilka Afrika sidoo kale waa xubin ka tirsan gudiga agaasinka ee xiriirka caalamiga ah ee CANOE Faisal Abdirahmaan Abduraagib waa agaasimaha waxbarashada iyo tababarada ee midowga Afrika ee Jidoga Yasiin Suleyman Hassan waa gudoomiyaha heerka gobol ee qaybta afraad ee Jedeshega Ahmed Maxamed Daahir waa xubin ka mid ah xiriirka Afrika ee Handballka. Maxamed Suuga Suubane waa sidii wadaha caalamiga ee tababaraha heerka koobaad ahna gudoomiyaha sidii wadayaasha Afrikada Bari. Maxamed Xuseen Cali waa baraha sidii wadayaasha CAF FIFA. Ayaanle Ahmed Wabiri waa tababaraha xiriirada Afrika ee Handballka. Ilyas Abdullahi Gelli waa gudoomiye ku xigeenka Afrikada Bari ee qaybta shanaad ee volleyballka. Quraysh Cali Geedi waa gudoomiye ku xigeenka gudiga haweenka ee Sekafa. Qadan Cali Xasan waa xubin ka tirsan gudiga maashashka ee Sekafa. Ugu dambeyn, xagga wasaaradda ciyaaraha, xubnaha gudiyada caalamiga ku jira waxaa ka mid ah Marwo Khadiija Ibrahim Idris oo ah gudoomiye ku xigeenka koobaad golaha ciyaaraha ee midowga Afrika ee qaybta shanaad xogayn dowladeedka ciyaaraha ayaa markii u horeysay qabatay caweys casho sharafeed ah oo lagu soo casuumay iyada oo sidoo kale lagu soo sharfay dadkii xidigaha ka soo ahaan jiray ciyaaraha qaybahooga kala duwan waxaana halkaasii masuuliyiinta xogayn dowladeedka ciyaaraha oo hormood ka yahay mudane Xasan Maxamed Kamil iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda iyo xubnaha xildhibaanada ee dalka ay hadyado ku gudoonsiiyeen halyeeyadii baalka dahabka ah ka soo galay taariikhda ciyaaraha ee dalka iyo dadkii horey ugu soo jiray xagga ciyaaraha qaybahooga kala duwan ee hadaan inta kaga nimaadno warbixintaasi in hadaba afshiro waxaan arkaynay in masuuliyiinta ciyaaraha ee dalkeenu ay meelo muhiim ah ama jagooyin muhiim ah ay kaga jiraan gudiyadaasi heerka caalami iyo heerka degmo bale
halka sidee lagu gaaraa baad oran kartaa dad macna naga siiso wallahi horta halkaasii waxa lagu gaaraa dadaal weyn laakiin aanu lix qodobood baan kaga hadli doonaa sida halka loo gaaro qodobka ugu horeeya waxa weeyaan qofkan mas'uulka ah ee dalanta ciyaaraha metelaya waa inuu ka qayb galo fadhiyada caalamiga fadhiyada qaaradeed iyo fadhiyada goboleed ee sportka uu ku dhex jiro imiga matala hadda tahay mas'uulka laanta ciyaaraha tennis de tabalka matalan de fadhiweynihii afrikada fadhiweynihii caalamiga fadhiweynihii carabta fadhiweynihii heer goboleed ee tennis de tabalka waa inaad ka qayb gashid fadhiyada waa inaad ka qayb gashid fadhiyada marka laga dhex helo iyada de waxa goosan karaysa waa taagu horeysa inuu qofku fadhiyada waaweyn caalamiga ka dhex ka qayb galo laba in ay laantan ciyaarahaed ka mas'uul tahay in ay jabuuti shaqo qabato de oo dhaqdhaqaaq leedahay la arkay de dadka way la socdaan in maaragtay uu jiro tartan uu jiro tartan ragana loo qabto dhalinyarta ee hablahana loo qabto waa sidii soo sheegaysay walaashii quraysh ee anagu muhiimad gaar ah yaan siinaa ma jiro laan ciyaara ah oo u qabato uun tartano ragga oo sida quraysh soo sheegtay haddii ragga loo qabto hablaha waa loo qabtaa haddii aan dirno maaragtay koox weyn oo ciyaaro ka soo qayb galeen raggiina way jiraan dumarkiina way jiraan tartan yar oo ciyaarahan metelajada sheeg haddaan qaato habluhuna dee way tartamaan raggana way tartamaan abaalguudka halkan la bixiyo ma halkan la bixiya marka in tartan horta waddankaaga ku qabatid tartan joogto ah waxaa jira sida loo siday u jirto sanad duusiyeedka uu sagaal bilood u yahay sanad ciyaareed baa jira wuxuu bilaabmaa bisha tobnaad buu bilaabmaa intuu xagaagu soo gelino ilaa bisha shanaad buu dhammaadaa markaasi sanad dugsiyeedkaasina ciyaaraha waa inay ku salaysnaadaan dee inaad taedmaa ciyaar baan maanta qabanayaa bishii shanaad baan qabtay way dhammaatay khalaas maye waa inay ciyaarahaagu noqdaan kuwa ku salaysan sanad dugsiyeedka ciyaaraha oo furan dee maaragtay sagaal bilood ciyaarihii shampiyoonaga jira ciyaaraha kaleo kuba jira ciyaaro kaleo waxaa jira maad aragtay tournoa baa jira ciyaaro kale waxaa jira challenge baa jira marka sagaalka bilood baa lagaa doonaya inaad ciyaaro soo qabatid marka sanad kasta qorshe waa inay jirto ha qorshe waa inay jirto oo de wiilka yaraa matalan ciyaaraya tenniska ama futbolka ciyaarayay ama handbaalka ciyaaray waa inuu garto bisha tobnaad inuu ciyaarihii handbaalku bilaamayo uu de isagu kooxdiisii ula loolami doono toban sagaal kooxood oo kale wuxuu garanayaa tartankaasi markuu dhammaado in uu jirayo maaragtay ama dhex socdaba tartan kaleo maaratay coupe de handballkii baa jira coupe de jubouti de handballkii baa jira markaa tartanna waa inaad waddankaaga ku qabatid waa talabaad lagu gaaro ta saddexaad lagu gaaro waxa weeyaan in waddankaagu uu noqdo waddan wixii dee laantaa sare ee waddankaagu uu ku dhex jiro wixii inaad iska bixisid imiga matalan waxaad ku biirtay laanta guud ee ciyaaraha waxaad ku biirtay tennis de table ee qaaradda africa sanadkii lacag baa la bixiyaa dee $1000 baa la bixiyaa kuwa waxaa jira $500 la bixiyo waa in idalaanta ciyaarahaasi ay bixiso waxaasi taasina aanu imanayaa dee waa halkay dawladdu iyo wasaaraddu kasoo qayb gasho laanta ciyaaraha waxaa laga doonaya imika matalan laanta kaaritayga haddaan soo qaato $5,000 maanta de waa lacag badan weyaan $1,000 waa $1,777 weyaan $5,000 baa laga doonaya sanad walba si uga qayb galo fadhigii weyneeyan soo sheeganay waa inuu $1,000 bixiyo weyaan lagu bixiyo magaca jabuuti lagu bixiyo waa halkay wasaaraddu kasoo qayb kasoo galayso ay garab dugsanayso waa lacagadu malyan farankeena gaadhaysa ama ku dhowba waa inuu bixiyo waa sida iskoolka kale dee inankaaga waa inuu bixiyo dee lacagta iskoolka lagu dhiganay waxay laanta ciyaaraha ee kaaritayga ku biirtay guddiga afrikada soomaa waxbaa laga doonaya sanadkii inay bixiso kii caalamiga ku biirtay waxbaa laga doonaya kii carabaha ku biirtay waxbaa laga doonaya kii gobole ku biirtay waxbaa laga doonaya marka afar cotisation baa laga yiraa afka qaarad ayaa laga doonaya waa inuu waddankaagu de waxa uu bixiyo si aad shirarka uga qayb gashid ama si aad u tiraed maanta musharax baan aho dee meeshan baa loo tartamayaayo inaan dee musharax baan aho dee inaan loolamaan doonayaa waxaa lagu oranayaa saddex waddan baa soo dhigtay waddankan horta isagu waxmaba bixiya halkan ba iga dhig waddankan ciyaarama qaban qaabiya halkan iga dhig waddankan sanad walba ama mar kasta shirarka kama soo qayb gala ka dhiga marka kuwii kalaa la siinaya marka sida halkaa loo gaadhayo xoogay adagtahay ta kale waxaa weyaan waa inaad garab ka haysatid guddiga olambikada guddiga olambikada waa guddi dhinac ka maareeya laamaha ciyaaraha oo dhan oo dee alxamdulillah maanta gabadhan cashagaraad ba ku dhex jirta oo ka mas-uula dee markastay aragta qof reer jabuuti oo meel wax galaya waxoogaa way riixdaa oo dee waa sida maaragtay siyaasadda lobing ba la isku sameeyaa annagu haddaana wasaaraddii halkay kasoo qayb galeen riixina waa in kow uu ka qayb galo maaragtay shirkaas horta tigidhkiisa waa inaan ka bixino waa inaan ka bixinona meeshuu seexanay iyo wuxuu cunay waa inaan ka bixino lacagtii sanadlaha ah ay dee ku biirayeen ee cotisationka la orina waa inaan ka bixino waa in dee han dhisno oo maanta hadduu yidhahdo ninkaasi maaragtay waxaan doonayaa mashruuc baan soo goostay oo ciyaar ba halkan jabuuti lagu qabanayaa matalan tennis de table markii dhowatay mashruuc wanaagsan buu loo yimid guddoomiyaha tennis de table
محمود عمر ويري ترتكي تنس دتابلك هير قبلت بانكو قمانيا سقال ودم با إيمانسا وحان دون يا دينا دقير دوكتان بأهل وسائل ما كورني الحمد لله وكسف عن غرد عذي إن جبوتي كو قمانيا مركا إن وحاي ودم با كيني إن دولدنا يقرب دوكتو قد قولن بيجود يقرب جوان السجنة والنقض قف تعليل له قفكم مركو ده شركة قب قالوا حال دون يا مشروع وحينه معنا يلا دون يا ودقف كسر ده حجر وياه إنه عيارته يسوى هذا وياه إنه لامان عيارها قيب وي وكع عياره كديبنا عالم كي مركو تقول شركة قيب قالوا ده هذا الكمركة قادة تيد سد وحوم علينا سيد سد بهذا الجبوتي هالك فوتبول كأمه هنبارك هاد وبندق سيد بالله أرك يا إنه تقف أقان ولا كو عيارتن إيو أقان كلا أولاد وحجر مانجمنت كي بجرة مامل كي بجرة وحير دم بجرة مركا إنت هالصور دم مركل سكوب دقيو إيا كأنه سد إني مرحلة هذا سجلان مركا ده جرة جروين كي دم بيسامر اللي تاجر جرة سامرين ووحل وفرحنا مركا أنا قمان تد هن أرجنو أنا وحجر الشر أنا وانك قيم قالوا عند وزارة دي بمثلية لكن وحن أركا أفكل الرج بوتية ودلان يا ركض صعدة وهير عالمي مسهير قرارات جوجا وتكون فرح سادي جبوتي لكن مو جوجا لكن وحن مثلية لا تعيارو مثلية أي إنترناشونال كا ما كونتينتال كي مثلية وواحد لو فرح حوي وايد تهاي إن وحن كده أركيني إن جودي جاسي قريشة أو إن لا تشوكتا أو كم إذا هاي إن جودي جاسي هذا أظن نقلتشو قد إن قيبها كل الدوين قدية داسي إن سدي هالك أتكسو قدي بالله أوران كرا يدو قد شرون شروين كجود أهان إنه معنى يي أبشر أبشر أو ما صن تهيبك وحويان أنا يرتوي بانها يرتوي كبد عقتنها وحناها كابتن ضا أم با هجاميها tartanka ekib nationalka jibuuti ee kubada cagta halka aan ku maan joogsan waxaan isku yara waayar talaabsaday sidaan u gali lahaa komiteega sidaan u gali lahaa masuuliyiinta kubada cagta halka gabdhaha anigoo ahaa presidenta amba gudoomiyaha kubada cagta halka gabdhaha laanta gabdhaha aniga aha aniga igarab galeen wasiirki iyo presidentki futbolka oo igu dhiri galiyeen ina si kafaga aan dikto candidatureyga oo soo sharaxo sida wax weeyaan hadaan ciyaarto yihiin amba ku jireen ciyaaraha dhexdooda isma soo sharaxi kartid oo waxyaalaha lagu xiro dadku inay galaan internationalka waa in hotta hosta kasoo bilaabaan waa inay soo tartamaan ama soo ciyaaraan amba karsoore noqdaan amba dirishan gudoomiye ka noqdaan xurunta ciyaarta sidaabaad u gaari kartaa inaad gaartid tartan inaad soo dhigatid amba aad musharax soo noqotid international mo halka baan maadaama ciyaartu yahay ahaa soo marayna presidentada football kubada cagta ee gablaanta gabdhaha sidaan horeba kugu sheegay ba wasiirka iyo presidentka kubada cagta way dhiirigelin beesiyeen way gacan qabteen sidaan u soo dhigan lahaa soo soo dhigto tartanka saal ka ban ka xan qaaday de aan baan qaaday oo niyadeedii iyo dhanno kacday baday waxa waxaan in markii aad ka qayb noqotay ee ku guuleysatay inaad boosta hanato maxaa ku hor imiday kulli dareen farxadeed uu ku galaya marka in maskaxdaada maxaa ku soo dhacay kulli dadaal baad ku jirtay hawl iyo mas'uuliyadna waa lagu saaray ha wax weeyaan mar hadaad garab gal iyo dhirigelin ba haysid wax walba waad ku day kareysa ciyaartoy uma ahayn anu waxaan ahaa xitaa shaqaalaha wasaaradda dalinta ciyaaraha oo shaqaala ka ahaa oo direksoonka sportka waqtiga aan shaqaala ka ahaa kadib CDC Centre de Développement Communautaire ka Angel loo yaqaano xurunta dhalinta iyan ka ahaa agaasimi ku xigeen fikrada badan oo aan maxaa oran karaa
وقتي بدنا أتكون سوتشرتي إن حاجة عيارها سدات صار شكتنا مسؤوليتها كلا دوان أتساق بطي إن ماشي أدوقتنا دي سي هذا أدوقد حموقتي هذا بوا حاتري أو سدوا كلا عن كواركيني وربحنتا إن عويس شرفات هذا قبتين أو مركي هوريسي أي تاعي عويس كم حوية هاي إن ما نقول دونا كوجوقتة هدف كا أي وزارة كلا دهينا محا أي تاعي هذا معنا نقصيصة سيرتيفية بغلس كفاءة بتاعي. وحويان مركز مكة كبدل العيار يضطر كحير كان أربيتر كتوشكا يا أربيتر كم بأركان ما. لكن واحد جرى كوميسير بجرى وهالك صرف فردي هالك مدحونيها شوف فرديان فرديو. هالك هكلاس صعدة ما دركت عيارته. ما تهدور روب دقو. قرارك قف كقاضني أورني يا عيارته خلاص وين لجوجيو وكوميسير كوين. هدو كوران كجاء قف كأورني ما أنت إن عيارته مد. مد عكرس. مد عكرس حماسو دوينتو لقى بقينا كسو داتان وحيالان عيارتو وقفك مسؤولك قادنا يا قرارك أورنيا عيارتو والجوجيو أما سعوتو مركا وشرف وين وين تاسينا وتصمع نسو دي وجران جروين بدن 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 وين إن مدك الوحا وين إلا إمكي كل حجر تاسبوركا وحا وين يكيري لو دي ولا شيء وإيادا إيه كقو أذي إني هالكا قادو iyada doonisay jaran jarooyinka iyo badan ee la soo hayso wada mareen masuuliyiinta oo dhan waxa keenay qofka weyn horta ka go'naato maxaa doonisa waa inuu hadaf yeesho isagu qof yartooyban ha halkaas aan doonayno ku dogsado shaqaan hele weerunta laakiin iyadu ciyaartooyinka markay dhameysay waxay doonteen nolosheedii oo dhan ee sport ku dhex jirto ay ka shaqeysay sport ila imikana waa ka haday een teeranada ma aragtay staadada Djibouti oo dhan bay agaasina ku dhigtay wax lagu farxaweyn hadaan cabiskeen u soo noqdo een cabiskeen horta een waxaan aan doonaynaa ka hadlo in suwarad deegaalagan cabiskeen in lagu soo xiray maxaa keenay fikrada maxaa nagu dhaliyay waxaan nagu dhaliyay markaan ahayn in wasaaradda sportiga iyo dhalinyarta waxaan lahayn in maalin la yiraado in journée nationale africaine de la jeunesse waxaan la xusaa maalintaasii bisha 12aad kowdeeda waa November ma ka hadlayaa bisha koobtan markaa dowladda waa sanadka dhamaadkiisii weyn iyo ku beegay waxaan sameey jirnay abaal gudban bixin jirnay oo madaxweynaha noogu imanay baleega oo abaal gudban bixin jirnay een ciyaartooyiga ku ugu fiican ba wax siin jirnay kuwa maartay asociasiyada een ugu fiicana iyo kuwa wax qabadka asociasiyada ma siin jirnay xarumaha bulshada dadka ugu fiican ba ka soo xulu jirnay waxa baan bixin jirnay nasiib darro labadii wasaaradood baa la kala guway maalintii waxay raacday wasaaradda dalayrta iyo dhaqanka hay dema saasana fadhinaana may weena dhaqanka de shaqeyno oo fikradana la yimid dalayrta ciyaaraha aad wax samaysiin ama ciyaartoygi halkan de ma aragtay wax soo badiye guulso hooyay de wax u baahan yahay in isagana de maalin loo qabto on la sharfiyade dalay day waan u deenid de waxaan oran halka haato arintu saahato anaguna waxaan oranay cawis ma ka dhigana de lagu qiimeynayo lagu sharfinayo ciyaartooyashii sanadkaa oo dhan guul soo badiyay ee tan awl waxa la qaban jiray bisha 12aad anaga waxaan ka dhignay bisha 12aad noelka kadib amortiyar oo ay faadka noelka badi iska barnaamij badiyay wasiirka ayaa gaar ahaan yiri sanadkan waxaan ugu doorbidayna oo ku sharfinayna ciyaartooyashii hore ee 7aadnadii 8aadnadii iyo 9aadnadkii marhababan oranay ku garabowsanay ee quruxdana dawatina la wada arkay ee wasiirro hore iyo ku dhex jiray masuuliyiin hore oo ciyaar ku soo dhex jiray 7aadnadii 8aadnadii ku dhex jiray oo markay wasiirka la hadlo ee waraaqada uu daray invitation uu daray yiri waanigu sharfinayaa abaal gud banana ku bixinayaa kale xoog bay farxeen ee
سنة كلابات أما إديشون كلابات إن شاء الله الله بده يكون يأفر لباتك يا كنت لجرنا تيد تيجور سبحان الله ندى تذكي هراء أيوة حدقها كصوها مسوع يارتي أو نفر هذا تولد وعلى قيمين دونا وحلي وحي يرتوي كبدا نقطة بدالها نقطة كومباها نقطة وحي جيدو كارتيها نقطة أرضها نقطة بسيلها نقطة جدشيها نقطة عيارها راكيت كان نقطة وحلي وحي بشان إمي كهان بلوني جونفي إلى ديسمبر أنت اللي قارن ديسمبر كودي ذا وحلم يا وان أجي نادي وحي وحسوه ذا بديو دم حال كابلا سووه ذا يارد دونا يجوا إلا سعدان مسؤولين تلامها عيارها إيه مرة تتبرير شو دي أو دلقو شرفين دونا أو دل قيمين دونانا وحاسين واحد إمي كان نجار وان دونا نادي إنه نقطة واحد على المرة تي أفق قالوا له سيربريز وراده تي وتي هبي كده وتي إن قبلني بريمير ديسمبر ده يكون وكو مش وكو فرحان بس قروح بدل ما نقول على مقال كيف مقال توكسي قروح بدل ولود دي هي او تن كسي وينو كسي بلاده ما كنت لجرنا هدف كان هورتا كو نغ دليي marka sanadle oo joogta ay sanadle joogta weyn mid ka kale doona ina sameeyna caweyskaasi wasiirku wada dhigalayna u sameeyna wax iska sharciyeysan oo dhigalayda decree iska la deey oo la ansixiyo oo wasaaradda ku wada waxaan soo bandhigayna maaragtay inter ministerialka soo dhigay doona wasiirada ka sheekaysan doona marka la ogolaado xagan maaragtay shirkan weyn ee wasiiradu isku yimaadeen madaxweynaha gudoomiyaha la dhigay doona decree baan doonaa inaan sameeyno wax la iska ansixiyay waqti iska leh nidaam iska leh soo dhacay la garanayo oo ajendaha maaragtay wasaaradda iyo ka ajendaha maaragtay xukuumadeenaba ku dhex jireen noqdaan doonayna oo sidii kii horeen dee aan sameeynay ahaade journée nationale africaine de la jeunesse on donne inana kama khabeenay qofku waxa calooshiisa ku jiray inuu sheego Soomaa aan doone inana inaan ku sharfino masuuliyiinta ugu sarsareeya ee xukuumadeena ugu horeeyay madaxweynuhu way tahay hadaba waxa sidoo kale jira aan warbixintii aan ku aragnay in videoga hore in dalkeena shirar caalami ah ka qayb qaataan masuuliyiinteenu marka may jirtaa shirar caalami ah oo dalkeena lagu qabto ama lagu qabtay ha ha shirar waaweyn ba jira horta waxa ugu horeeyay shirki ugu weynay noo dhacay waxa ki ay gudiga olympicadu ay qabteen waxa shirki shir weynii sanadle aknuaga halkan lagu qabtay waxa ka soo qayb galay afrika dhantay waa 4 wadan ayaa ka soo qayb galay campuski buu ka dhacay wuxuu socday 7 wax ku dhaw adoo 4 inta yimaanayeen inta noqonayto 7 bay noqotay de mashruuc weyn buu ahaa waxa kala jira fadhiyo kale oo caalamiya oo maareeyta halkan ka dhaca oo qabtaan laamaha ciyaaro oo de soo azumadeeyaan halkan buu ka dhaca wa alxamdulillah anagu marka haday wasaaradda noqotana waxa jira fadhiyo gaar ah aanu leenahay oo halka ka dhaca fadhiyada iyo waxa midtan aan soo qaadan karaa tusaale ahaan fadhigi caalamiga ee gudiga sare ee maareeyta la dagaalanka dopashka oo war jubti ka dhacay waxa joogay dad baan ogeeyay midka Canada noogay miday South Africa laga yimiday Masar ba laga yimiday El Maurice ba laga yimiday Seychelles ba laga yimiday Comor ba laga yimiday waxa kale laga yimiday Madagascar ba laga yimiday markaas wuxuu ahaa fadhi lagaga hadlayo sideebaad de maaragtay siyaasad ahaan mashruuc ahaan barnaamij ahaan sanadka soo socda lagu la dagaalamayaa maaragtay dopashkan xagga sportka in de ciyaartoyiga la wacdi geliyo weyn alxamdulillah fadhiga unmanu qabannay waxaan de kulanayna maaragtay mashruucyo kale fadhi kale weyn oo laamaha ciyaaraha oo dhan ugu yarnay dhalinyarto dhan oo looga wacdi gelinayo maxaan ku raaday la dagaalanka xagga muqaadaraadkan keenay inuu qofku maaragtay wiiradada maanta waxbaan isku mid ah waxbaan qaadan si een ciyaartaydo ama maratay een natiijada keenay oo fuucnaato inkastoo halka dambe ka soo qaban kareyso oo hadii la baaro laga dhaxli karo wixii oo de ciyaaraha sanad ama laba sanad laga mannuucayo ama bad isaga dhanba caafimaad ahaan ay u fiicnin diinteenuna de way mannuucday boo qofku inuu xanaaqama labada qof wax la doonayo tartan ku inuu noqdo tartan maratay een xalaal inuu noqdo tartan nadiif ah inuu noqdo de kulimidun bay guusho raaci ha midun bay guusho raaci marka hada inaad ku tala gashid maratay een tababarkii lagu soo siiyay iyo kartidaadii iyo wixii aad soo baratay soo diyaarisay ku tala gashid oo inaad waxaad xanaaqad meesha la timaadid ma diinteena mannuucdaba marka fadhigaana waan qabanaa fadhiyaal kale oo insha Allah sanadkan aanu barnaamijyeysan ba jira oo noo qoran sheesan oo doonay halkina ku qabanaa taana waxaan u sameynaynaa waa koow in aan tusno Djibouti de inay tartanadu ka qayb gelin tartanana waan qabanaa tartanadan aan qabanno
فرديد وين عالمي جن هن قمنا عن دون ند إن العرق جبوت إن تهاي هاي راتو وده هن قطوا ودني رصد حلاباتهم كون يحقق كيلومتر هن قطوا ودر مرت بلشوين تيدو هاي تاي مليون بحكوله ده هن قطوا لكن بحد مرك هن قطوا فكرة مرك هن قطوا مشروع مرك هن قطوا نانتصن أدون كده ودن وين إن هن هاي بان يعني كتر جرنا وين تهاي إن هذا إن ويترتا هولب بدن باجرا وساق بطي وزاردو ومغضة إن ميتيران لا مكلة أما وزارة كلها نقدان أما لا مكلة نقدان أذو الشقين الليدهين يو وحيا بها أذكى وذا شقيسان والله مكورتا إن هذا سوقته عفمات كوكله إن وحنا الشقينا إن أويا مستنا الشقينا وحنا قبلنا إن صعد إن سنة الله إن سنة كيهرة لما ديكون يصدق لباتك يصعد كاس وحنا قبلنا إن تغلبه هو قبلنا إن حال كم نور كانوا حكوا قبلني تجارة حكوا قبلني جبوتوا حكوا قبلني وجدد نص ما إن ولا شقين ولا مستوى حويين نكا ماركتي نختار كوا حكوا ورنا يوم حنوم كم باكو هاي كنيك انقاضوا أنا وسبورك واحد دونا إن الله يست معلق أنت قف بكون بق إن وسبورك سمية يدري مثلا أنا وصوب بتين حنا ذا كروني قال هذا شد معانك وإن حنومك صح صح مركا إن ده بلوغة بق إن بنشوين تلماركتي لأبابلو للنظاميه أو ده لقنجيري أو ده هالكاي سبور كلوريحه. إنتو بارك توقفوا كده بيني الدكتور أما وكده بيني الدكتور وكده بيني الدكتور كله خرش. وده دول جو قرية حنوم بالله إنه لنا ساب ملك استد ويند يبشتيد وين. مركز واحد اللي جابوا بالباديو لوب بهي حتى الدكتور كده ما كورني سبور ما هو كورني. مركز إن سعود يلا سمايو إلا سمايو في دي ووين أو كونفرنسو أو لكجها الليو. ان سبورك عفماتك ان هلك وكجرا عفماتك فدغه وان قبلني ود ولاشي ان قريشه ياد سوبا نظام سهيد او وخه كدعي ان باليدي بيبل كو دحي ويدا د مشروع عاسي سوبا نكتهيد وخا كسو قيب غلينا ماركتي ان 200 يو كتر هبلود يا كسو قيب غلي او يمستان لا ودي وخا لغا هليينا ماركتي ان عفماتك سبورك يدمر كلغا هلي صدق هذا تماتيك بلجها اللي سديبا الدمارك تي صدق هذا إلى قادة أوليهم وده وراشة قريشان يرسل هذا كده يلا فهمنا صدقون توحن وجه اللي تذكر هيك كل سعودي عدها هين وحكا دعات بلدي قبل كده هين ويت هاي إن هذا القريش هي هدفك يسدو إن بين سدو ولا كي أبشر كل شيء جايبا سعد كاي سعد وين بوها عن تابني دمر كسيبة دمركا ما دام لن نقول نحي إنن وحم إنه فردنا عن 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 ديابيت إيو والحنون إيو صبغ إيو وحيال بدنا أول كيهور اللي جرينين بس كده مركو الوين جرين وشقي شقين جرين يمكوا شقدي بيروجي بتجي ساعة وصار نقول ساعة حافظي هما عنايان وفرسنا يان وحابن وقابلني مالنتا صعدك أنا جو كدير جرينينا وزارة وكم ذحي هاي وزيركو وهر سعودي به ري إن دمرك لا شجع حنوكو إنه ده لقبت بعد كرا صعدك خلاص صعد كيف نسميني إن فديد أنا لقب قابسي أو مست أنا لقب قابسي دمر بدن بقصه بحد بدن بقصه قريب كل شيء أنا جو تعبني كرتيو دهن أسوساسيال وحلا إيراها جرتة سبورتيف أور رضا حافظها كباسن أنا جو تعبني أو كأرني ده دمرك وليبا دمرك أسوساسونك ورادة دمرك وقيب سيهين كسو قيب غلا مركا جوكتو من نقن دونا همسي جوكتو نقن دونا هدو إلا هيراهو جوكتو نقن دونا ووح لوب باهايا ووح دمركو آذقو باهايين هالكا أمكم جوكسنو وحا هالكا كجوجنو ماها وحا ويان عياركالي أو بخت وفقتان سمينة أو دمركا أو دمركا لوغو طلقالي سيدا بدن بسين كان ألمبيغا أو قبا قابلني معلمو إنه دمركو في الناس كده سمعيان بدأ. سيدا وح يجيب كان يو حنونا ذن أنا لوغا بتباديو يو وح كلو جرا حرونتا أمبا استاد كا استاد قلت مال هالوين أو فيندس كا لوجو تلاقي لي دمركا دمركا أمة وحيالو حجرا حس أمريكا هربوش هكبا قبلو هو بعد تري مك قيب قلان ترترندا لوجو قبتو فدراسوية دا ترترندا وحى كقيب قلا دالينتا قبلها دالينتا لكن دمركا أمبا
حبلها دي سكير واوين كا كا كحشوا ذا إن قلون كتجان من بام ميلا بنان تجان وحن وقب لنا حرمها أنكوشة جيمكا استاد قلد أو فيتنس له سالوين أو فيتنس له أو كرونو له أو ساعد له كقريب قلان يو بيسين أولمبيكا أو لغو سمي يو سبورت ويتا dadka kale ee la shaqeyno wasaaradda jira in kamid tahay wasaaradda dumarka ee waan la shaqeynaa wasaaradda caafimaadka waan la shaqeynaa ee wasaaradda arrimaha dibadda xataa iga waan la shaqeynaa dhararka iyo waxa kale shaqeynaa waxa kale xog la shaqeynaa qolada refugeega ee oo waxaan ka wada cadaana meel kule qotiga cadaana kule ee cala cala iyo maratay markaasina kule labadaan shaqeynaa laamaha ciyaaraha oo maayna wax la shaqeynaa ururada ee maratay kaartiyada ka jira oo dhowr iyo 47 urur ba jireegana si gaar ah noo shaqeynaa waxa kale la shaqeynaa meeriga ee kominka la shaqeynaa waxaan kale nim kale shaqeynaa mashruucyo la wadnaa ee xafiiskan maratay gabood ku yaala ee center de penitenciaire gabood ta dhalinyar badan baa ku xiran waa dhalinyar de maxaan ku raayay wax yar oo bilaa macni iyo khalada lagu qabtay ama de taqsiir yar oo lix bilood ee saddex bilood sanada yaa dal xiray de Britain bulshooyinka ku soo noqonaya in isagoo halka jooga in de mashruucyo loo sameeyana way iska fiican tahay marka dhaqan celinna oo noqoto dhaqan noqono sa kuwana la shaqeynaa hatta wasaaradda arrimaha islaamka waa la shaqeynaa imika haduu sheekh weyn yimaado de waxaan ku casumadeynaa in istaad guladu ka dhaco maartay een maartay fadhigaasi hadiskaasi waxaan ugu jeedaa dhalinyar badan ma ka soo qayb galay dhalinyartaas wax muhiim ay kala tageen hatta diinta waan u baahanahay si dhalinyarta maartay loo hago oo loo nidaamiyo oo de meel fiican lagu jeediyo marka waxa weyn sportku waa wax maartay de meel kasta ba dhex gali kariya oo balaaran si een weyn waxaan la shaqeynaa oo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa in mas'uuliyiinta maartay wasaaradda taalinta oo de dhagalay iyo mashruucyo badan kala seexanay ee sport marka la leeyahay inay dhalinyarada halkay joogan school dugsiyada joogan sidii joogan marka qoladana aad iyo aad baan la shaqeynaa hatta mar dhaw waan tagay anigu gaar ahaan waxaan tagay meeshan CPL la yiraahdo waa centre de protection de l'enfant ee dhalinyartan ciyaalka yar lagu haya maarta xanaanada ee daryeel agteeda markii uu nidaalkaas lagu haya marka kuwaasna waxaan doonayna mashruuci la sameyno oo de een xulki haddana ka hadlayna dhalinyarta la soo xuliyay bal halkaas aan ka helaynaaba ku yar oo u baahanahay marka wiilka reer Jabuuti ee fiican ee de een potential leh ama talent leh halku ku jira waa in laga baara hadda ertedeeda dhan waa qaftan ertedeeda dhan in tartan loo qabto orodo oo de bilow waxaan ugu dhex jiray mid maalintii 300 ama 400 ama 1000 xariif lagu dhex jiray marka in meel kastaba la taabto wuxuu wax yar loo sameeyo riyalka wax yar bay ku dhex jiray la soo qaato de meeshii loo baahnaa la geliyo ayaa iska haboon way tahay in waa tahay hadaba waxaan ognahay in xogeyn dawladeedku ay sanadkan cusub ay bilowday sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale sida oo carabka ku soo dhuftay ba een afshir oo kulli dhaqdhaqaaqyo qorsheysan oo sanadla ah ay leedahay xukun dawladeedku hadaba sanadkan cusub dhaqdhaqaaqyada ay bilowday ee 24ka maxaa ay yihiin qadar warbixin aan ka soo diyaarinay aan milicsano iyadoo qorshaha ugu jirto dhaqdhaqaaqyo iyo hawlo kala duwan sanadkan cusub ee 2024ka isla bilowgii sanadkan waxyaabaha ay xukun dawladeedka ciyaaruhu ay qabatay waxaa ka mid ah qabashada semi maratonga oo ah sanadkii 23aad ee lagu qabto dalkeena tartanka ciyaarta volleyballka oo ka mid ah ciyaaraha ay sida joogtada ah wasaaradu u qabato qabashada koobka degmada Dalayaf oo lagu kulmiyay dhalinta 5 gobol ee dalka gudhiisa halkaas oo dhalinta goboladaasi ay ku dhaxmareen tartanka qaybaha kala duwan ee ciyaaraha isla sanadkan tartanka ciyaaraha ay xogeyn dawladeedku ay dhalinta u qabatay waxa ka mid ah ciyaarta leedahay jidda sheega maadaama oo ciyaartoyda xilliga ciyaaraha lagu jiro ay ku imani karaan dhaawacyo kidis ah waxa sidoo kale ay xogeyn dawladeedku qabataa tababaro ku aadan gurmadka degdega ah kaas oo ay u qabato mas'uuliyiinta sida joogtada ah ugula sugan meedanada dhalintu ay ku ciyaarayaan iyo waliba cid walba oo xusayso xogeyn dawladeedka ciyaaraha oo si joogta ah ugu qabata dhalinta tartano kala duwan waxa sanadkan oo bilow ah u qorsheysan qabanqaabada ciyaaraha kala gedisan
si dhalinta loogu dhiirigeliyo ciyaaraha loogana baajiyo wax walba oo naftooda dhib ku ah loona helo ciyaartooy xul ah oo magaca dalkooga kor u qaada waa tahay in hadaan inta kaga nimaadno ee qormadaasi aan ka soo diyaarinay qorshaha iyo sanadkan maxaa aan qabsomay marka waxa jirta ciyaarta tartanka ee dalay af hadaba tartankaasi dalay af ee wasaaradu qabatay maxaa u yahay in maxaa se lagu talagalay in dalay af waxa weeyaan waa tartan ka dhacay in tuulo in ku taala in tajara iyo ubax dhexdeeda waa tartan weeyaan ay gobolado dhan ay ka soo qayb galeen waa kii ugu horeeyeen orano kub darajo aan ku magacaabnay tartankii rajada ku dhab magacaabnay ku laakiin in caasimada gobolada ka dhacay ma dakhil kama dhici doono tujuro kama dhici doono shafliyan sheegay wuxuu ka dhici doona tuulooyinka uu ka dhici doona yaani magaalooyinka xarun goboleedka kama dhici doona kama dhici doona waa tuulooyinka hoos u maraya xarun goboleedka hoos imanaya laba hadaf baa laga leeyay horta kow waxa weeyaan sportku inuu ballaarnaado oo si baaxad weyn u gaaro dalka dhamaan doonina waa hadafkan leenahay the life ma taa walaarkeedii dakhil baa laga yimiday calsimi baa laga yimiday ubax baa laga tagay arta laga tagay tojora laga tagay the life baa isweyn day toddobaad baa kala joogay ciyaaro kubada dhacay ciyaaro orodada dhacay ciyaaro kale waxa dhacay maxaan kordayay in ay ku loolameen dhalinyarta pool baa dhacay marka ciyaaro badan 5 ilaa 6 ciyaarood hadba tuuladu in waxay haysato teerano iyo nidaamkeegan eegna marka baan de yaan orana 5 ciyaarood ama 4 ciyaarood baa ka dhacay ujeedada koob laga leeyay waxa weeyaan in horta dhalinyarta inay bartaan de tuulooyinka jira koob oo dhulkooga bartaan laba waxa weeyaan in dhaqaale ahaan de tuulooyinka wax uga la soo qaan qabto wasaaradu kharash badan baa ku baxay halka cuntada lagu cunaya dadkii shaqeynaya toddobaadkaasi lacag baa la siinaya wasiirku demarku tagalkaasi masuuliyiintii iyo odayaashii dhaqameedkii iyo maamulkii halka jirsi gaar uu la sheekaysan oo sharfinayaan oo waxay imanaysay inuu wax uga dhigto wax uga sheego ku yaraada de mudane madaxweyne ceelkii yaraaye mudane wasiir ceelkii yaraaye saas ahaade waxa baa yar jira dhaqtarkeenii yaraa wax yar baa jira iskoolka wax yar baa jira waa wasiir weynada waa xukuumadii weyn teerankii baan u baahanahay marka in wasiir horta waxa in la fahmo markuu tago maaragtay tuulo ama gobol markuu tago waxyaalo badan buu soo qaadaa oo dawladdii wasiirada uu sheegay hadii uu leeyahay halka waxa yar baa jira farriimaha uu ka keenay farriinta markaaba de wala marka in horta koow laga warhayo goboladeena koow iyada tuulooyinka hoos yimaada in dhalinyarteenu ay bartaan laba in de toddobaadka la joogayay kharash milyan ama 800 kun ama 900 kun la yargeliyo dhaqaale ahaan meesha yar noolaatana dadkii inay ku farxayaan waa hadafkan kale inay weeyeen markaasi waa ku joogtaa kana maanta wuxuu ka dhacay Soomaaha tuulo ku taala ubux iyo tojaro dhexdeeda ma insha Allah sanadka dambe waxa noo barnaamijaysan in uu ka dhaco tuulo ku taala cala sabiix iyo dakhil dhexdeeda saa marka loo eego de kulliiba boqolkiiba marka sanad loo ahaan doonaa sanad loo ahaan doonaa boqolkiiba 89 waxa u badanaysa mulud marka reer mulud de waa inay daa imika maaragtay de si nidaamiyan ururadu si nidaamiyan dhalinyaradu si nidaamiyan shanta gobol baa looga iman doonaa de halka baad lagu caawin doonaa la ciyaari doonaa waliba caawisyaal baa la socdaa toddobaadna la joogi doonaa wakaas oo jidan iyo hadafkan kale inay tartankaas waa saas weeyeen sidoo kale waxaan arkaynaa tababaro aad qabataan oo ah gurmadka degdega ah iyagana hadda tababaradaasi kooban aan macna nooga siiso yani kulli inay daruuri yihiin ba muhiim ah iyo hadafyada aad kaleedihiin iyo nidaamkaad ugu qabataan iyo cidaad ugu talagashayba aqoon kororsi horta waa wax muhiim weyn qof kaste inigana noqotay mas-uuliyiinta nirtideeda noqotay waa inaa aqoon kororsi loo sameeyo qof kastaba de wuxuu ka shaqeeyo iyo xaq uu ku haboon yahay waxa dhaca imika ciyaara handballka kale waa ciyaaro la isgalayo la isjiirayo la isqabsanayo wiilyar baa cawarmay waa run oo waraaqad maan qornayo ambulance baa jooga oo waxa jooga Smirta joogta laakiin halka waan dhaafno waxaan doonaynaa in ninkan garsoorka ee arbitrka ninkan kooxdan matalan ku ciyaarsa bulcawsta wata iyo ninka kale kooxda ku ciyaarsa balbala wata ninkan kale ee ka masuula maaratay kooxda dhanba in hay gartaan oo loo siiyo aqoontii ku saabsanayd gurmadka degdega ee afqaalada loo yaqaan securityga wiilyar baa matalan dhabarka wax ka noqday laf dhabar laftan dhabarka dhexmartay de colon vertebral ka leeyahay waa laf maaragtay maasha Allah ilaahay meel fiican u dhigay laakiin iska
iska dhibaato badan haday wax ku gaareen nidaam baa jira qof haddu ku dhaco durdhaco wax ku gaare jugud haday gaadho nidaam baa jira loo sameeyo nidaamka baa loo dhigaya kurkan isna maartay kuudka leeyahay laftiiba yidna si dhaxmarso waa nidaam kale yidna u baahan tahay maartay qofka haday jugaadho nidaam yar loo qabtaa jira qofka hadii naqas laga waayo waxa jira wax la yiraahdo peeles position de lateral de sécurité lo jojo afki lo furo hadii niqas laga waayo in de arabki markaba lo furo afki lo furo hadii laga waayo pu dooni shaqeyn in maartay massage cardiaque iyo wixii lo sameeyay markaas nidaam caankaaya iyan doonina in lo gudbiyo gorsoorayaasha arbitrada ee tababarayaasha entrenerada iyo masuuliyiintan kale ee maartay kooxda la socota markaasi meedanka marka la meedanka markaas joogto marka dadka meedanka ila waxaan ku dhex darnay masuuliyiin wasaaradda ah oo 15 qof ah oo de gooriya ayaan la shaqeeyay maartay lamaha ciyaaraha in maanta xataa mid kale jirtaa dariiqa aad ka socotaa qof baa dhacay reflex ugu horeeya inaad yeelatida ee securismiga oo maxay weeyaan waa inaad eegtid sankiisi afkiisi eegtid manaqaska ku dhigay maxay halkay wax jiraa meesha taabso la yiraahdo nidaamka ayo dhan baa keenay markaas waa ku tiraan kale loogu baahay noloshan deegweyne de lagu nool yahay de la dhex socdana loo baahayay weyn marka ujeedadan kale waxa weeyaan waa imka waliba waxa ahayd formation niveau 1 baa ahayd niveau 2 baa noqon doonta niveau 3 baa noqon doonta insha Allah tu an wen anagu kaliya iska sameeynaa ma waa tii aad adiga hadii la shaqeysnaad badan ma la shaqeynaa waxaan la shaqeynay laatan kuraas ruushka iyo maartay agaasimkan qaran ee protection civil ka loo yaqaan ee dadku yaqaan sabir kubiga badbaadada raidka waxay noo soo xuleen maartay masuuliyiin ku takhasusay xaga maartay aqoon kororsiga ee securismiga iyaga de labada cishaba tababaray waliba wuxuu ahaa tababar 10 saacadooda maalintii ugu horeysay subax iyo galab buu hayo de subax ilaa duurkiiba la waday 5 saacadood kadibna de waxa la yeegay de taxan yar baa laga maray abaal gudaha la siiyay markaas waa ku aan doonayno tu labaad inuu jiro iyo tu saddexaad inuu jiro tu halka ku dogsan samaha marka waa aqoon kororsigu waa wax muhiim ah weeyaan tartankii sportki uu maaynaa aqoon kororsigu inuu had iyo jeer garab socdo weeyaan tu waxa jira deemiga securismiga kuwa kale oo badan baa jira aqoon kororsi dopage ka jira aqoon kororsi waxa jira nidaamka loo qaban qaabiyo ciyaaraha aqoon kororsi waxa jira maaliyada dad ka heshay midtan in hay'ad sidee baad u isticmaal leed waxyaalo badan oo aan ka baan sanadkii qaban insha Allah insha Allah way tahay hadaba intaas oo dhan kadib qureyshay maxaa inay qorsheysan mustaqbalka gaar ahaan de mustaqbalka dhow haddan ka hadlo 2024 kan soo galnay inta waxaan noo qorsheysanaa ka hadlin hadda waxaan ku yar micnay lahaa wixii soo qabanay bisha iyo barka aan soo dhaafnay imika waxaan soo qabanay orodkii loo yaqaanay orodkii semi marathon aan qabanay bishii fevriye ee dhaaftay kiyo ka qayb galeen ordiyaneedii sport etude-ka Cali Sabiix ku tababartay iyo kuwii internationalke au niveau-ga noo ahaa ka qayb galeen inamo aad aad u furfurqoon oo jibiyeen mem rekoorkii Mo Farah 2020 ka dhigay Maxamed Ismaaciil Ibraahim oo saacad iyo 2 mirir keenay iyo Aadan Waabiri dharaar oo saacad iyo 2 mirir Maxamed wuxuu keenay saacad 2 mirir iyo 72 second Aadan Waabirina wuxuu keenay saacad 2 mirir 30 second marka waa rekoorkii ay dhigeen ragaasi hore ayay ugu jibiyeen rekoorkii Mo Farah ina kan looga imiday dibadda rekoorkii 2020 aan u dhigay ee semi marathonka yaalay iyagoo jibiyay ya farxad aad aad loo ahayd oo tartanka de macam madaxa ka galeen taaban ku sheegi lahaa ta kale ku sheegi lahaa waxa jiray inaan saw aragteen ba videogii markii dubeyd aad daawanayseen ina tartan volleyball kubada gacanta lagu ciyaaro aan ka bilownay championnat national kisi oo halkan ka bilownay oo bilownay bishii janvier iyo waxa kale aan waxa noo qorsheysan hadii ilaahay raaho meeting international oo dhici doona with max oo ku dhici doona Djibouti oo stade guled lagu ciyaari doono waxa kale noo qorsheysan jeu africain ki oo ka dhacaya Accra
oo mars ka dhacaya 2024 iyo turnuwaagi weynaayay turnuwaad rabadanka ee ciyaar aad iyo aad dadku cuntada iska saareen oo ku dabixi doonana turnuwaad deteegi oo xagaaga ciyaaraha xagaaga ciyaaraha tartanka ciyaaraha xagaaga waliba association amba halo yaqaan afkiina Soomaaliyeed ururada xafadaha galgadiisan galgala waxa banoo qorsheysanay adu ilaahira way tahay gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay waxaad ku soo gabagabeyn lahaydeen in haddii noqoto fariin in iyo guud ahaan ba barnaamijkeena afshir walaal waxaan ku soo gabagabeyn lahaa saddex qodob qodobka hore waqti waxa weyn waa waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa in tababarayaasha jooga teeranka ee had iyo jeer dhalinyartan maanta ku farxaynaa dib u shaqaday ee soo tababaray ee kuwan aad iyo aad uga mahadcelinayaa waxa kale oo aad iyo aad uga mahadcelinayaa garsoorayaasha habeen walba galab walba subax walba teeranka jooga ee si weyn ciyaaraha u dhacaan maaragtay nidaamkeegi iyo habsami socodkeegi wada waxaan kale oo aad iyo aad uga mahadcelinayaa gudoomiyeyaasha laamaha ciyaaraha iyo gudiga dala shaqeeya wa benefolo weyn dad lacag qaata maaha dadku waxay moodaan in waxay ku qaataan meey wallahi waa dad mutadawacnimo ku shaqeynaya haa waa mutadawacnimo ku shaqeynaya benefolo ku shaqeynayaan dadkaasina in aad iyo aad loogu mahadceliyo oo maaragtay la sheego weeyaan waxaan kale oo ka hadlayaa in qodobka labaad wada shaqeyntan qurux badan ee wasaaradda sportiga ee gudiga olambigada iyo laamaha ciyaaraha waa saddexda maaragtay masuul ee shaqada sportka wada ka wada si wanaagsan ma wada shaqeynaa halkan kuma sii dheeraanayo waxa jiray waqtiyo aan sidan imikaan u wada shaqeyno aan wada shaqeynayno dad dagaal nagama dhaxeynay laakiin fikradaheena iyo raayadeena isku horimaday haba soo noqoto imika waxa dhacay in aan wax isla fahanno waayo horaan usii shaqeysanaaba tii oo waxa imika dhacday inaan marmar saan iska socdo wanda gudiga olambigada aan tagoon shir la yeesho oo la sheekeysto laamaha ciyaaraha saas leeg markaas wada shaqeyntan walaaltinimadan kalgacaylada naga dhexeeya saddexdan mas-uul ee sportka ku shaqo leh ayaa keenaysa in meel fiican si wanaagsan si nidaamsamiya loo shaqeeyo waa kale leeyahay in haddii la isku tago dadaalka iyo taalka haddii meel lasugu wada keeno wax weyn baa la qabsan karayaa waxaan doonayaa in la sharfiyona maaragtay mas-uuliyiinta ciyaaraha ka shaqeeya ee la yiraahdo professorada sportka shanta cisheed ee sabt axad isniin salaasa arbaco khamiis way shaqeeyaan jimcaha subaxa ciyaara jira galabta jimca subax ciyaara jira habeenka jimcana ciyaara jira sabtida subaxa sabtida galabna sabtida habeenkana ciyaara jira de in waxoogaa iyagana la sharfiyo oo si gaar waqti ay fadhiyaanba male waqti ay fadhiyaan male axadiina sideeda subaxnimo shaqadii baa lagaa doonayaa teeraankii buu joogay marka imiga matala hadaan masena soo qaato injineerada si gaari dowladdu u sharfisay informaticiyada si gaari dowladdu u sharfisay in maad aragtay la sharfiyo oo la qiimeeyo mas-uuliyiinta sportka ka shaqeeya ee teeraanka jooga maxaan ku radaa Britol marka guul la helo calankii Jibuuti oo meel laga ciyaarayo kiira bunin loo karinayo marka la arko waa run ka yar baa dadku arkeen laakiin dad badan baa marka waxaan oran lahaa in siyaasiyiinteenna anigana noqotaya aan ku dhex jirno wasiirka iyo ciddii kasii sareysaba in laga fikiro in maaragtay waxoogaa la xoojiyo la sharfiyo jirada loo adkeeyo maaragtay mas-uuliyiinta ka shaqeeya sportka ka shaqeeya professorada sportna dele marka kaadar ahaan hadii la yiraahdo waxa weyd waa professorada sport weyn in la sharfiyo si gaar loo sharfiyo waa shaqo wallahi qaran bay wadaan shaqo xoog adag bay wadaan shaqo waxay wadaan maaragtay lagu farxo markay natiijo timaadana iyo wadaan intaas aan hadalkayga ku soo gunanayaa way tahay maxaad fariin aan adigu naadir lahayd oo ku soo gabanayaa qoraysh walaalkii abshir yeba mahadnaqay an waxaan u mahadnaqayaa ertideeda oo halkan maanta marti sharaf noogu qaatay waxa kale oo mahadnaqayaa secretary generalkayaga oo mar walba na garab joogta oo na dhiirigelisa oo hore u socda leh iyo anuu iloobeyn wasiirka ciyaaraha oo na garab jooga mar walba waxa kale oo mahadnaqayaa police nationalka oo mar walba oo leenahay ciyaaro amba hawlo hawlo leenahay na garab jooga iyo nationka
nasionga iyo ismuurka oo iloobin oo mar walba ambulanskooga iyo ragoogan ugu horeeya premier swanga am premier sukuurka sameynaya noo soo xula maasantiin oo maasantaa hibaa qadugna ku maadnaqayna assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waa tahay in aad iyo aad u maasan tahay in waa tahay مروين يا مدنيال وحين تاسي نوغو إدل برنامج كينا حقوغال أو مركن آن كسو قادناي عيارها جبوتي إيو هالك أي جوغان أما دورك عيارها جبوتي وحان أم هاد إلنيا مرتشرفتا برنامج كينا إيغالا قيب قادتاي مدني أفشر علي حسن أو أه أغاسمها عيارها حقين دولديدك عيارها إيو سيدو كالي مروو قريشاه علي جيدي أو أه أغاسمها حركو بادها أو أه إن aan raahdo ee xogeyn dowladeedka ciyaaraha ay labadooduba ay ka socdaan aad iyana ugu mahadcelinaya sida ay waqtigooga noola qaybsadeen iyo sidoo kale een waxyaabaha aan uga baahneyn ay nooga ifiyeen ee ku saabsan xogeyn dowladeedka iyo ciyaaraha dalkeenuba halka ay socdaan sidoo kale waxaan u mahadcelinaya farsameeqaanada codadka iyo sawirada sida tooska ah uu keen gudbinayay anagoo isku duuban waxaan idin ku dhaafeynaa nabadgelyo iyo amaana allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته